ayaabay lahayd toddoba konton iyo labadii iskuulkii ugu horreeyay halka oo saaso oo triangle sameeyay ayuu ka baxay konton iyo labadii iskuulka ka baxay xamar bay tageen maxaa la yiraahdaa secondary-ga ugu horreeyay buu ka baxay jaamacad wuxuu tagay maxaa la yiraahdaa ayay ah Czechoslovakia sabahan mise Hungary jaamacadda markuu kasoo noqday wuxuu soo bartay injineeriya kiimiko soo bartay markii dowladda ilaah uu naxariisay maxamed siyaad barre maxaa la yiraahdaa dadka ee tiri aqoon baa loo qaadanayaa ayaa waxaa la geeyay warshadda jowhar oo wuxuu ahaa ninka kiimikada isku dara intaa kadib baru aaday maxaa la yiraahdaa dibadda wax badan buu maqlaa laakiin wuxuu ka doortay inuu soo noqdo oo muddadii maxaa la yiraahdaa burburkii ka hor duqii magaalada boosaaso ahaa oo duqii ugu horreeyay duqii ugu dambeeyay magaalada inta burburka ayuu ahaa marka intaa taariikhda ka sheekeynaya maadaama uu maxaa la yiraahdaa magaalada noo faahfaahiyay tiir ka badan ahaa boosaaso inuu yahay intaa kadib anigu hadda waxaan u saaray oo keliya wixii khudbana ah wixii siyaasada caawa loo ballansan yahay oo madaxweynaha maxaa la yiraahdaa dhacdooyada waxaan malanaya inuu sheegi doono laakiin waxa u saaray keliya inaan idhaahdo madaxweynaha qaranka soomaaliyeed mudane maxamed cabdullaah farmaajo ku soo dhawow boosaaso ku soo dhawow badda baddeeda
waxaan u yeelayaa cabdilaahi balan oo usuu ku soo dhaweeyo madaxda dowladda puntland iyo madaxda bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah allahuma salli calaa sayidina mawlaana maxamed federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo mudane madaxweynaha dowladda puntland mudane cabdiweli maxamed caligaas murwada sharafta badan murwo hodan dhammaan labada gole ee dowladda federaalka dhammaan labada gole ee dowladda puntland waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam hadal badani meeshan ma jiro akhyaartii iyo cayaantii reer boosood baa madaxweyne halkan fadhiya oo hadalkaaga raba boosaaso taariikhdeedina waa lagaga sheekeeyey odayaashiina meeshay fadhiyaan sidaa darteed anigu hadal badan odhan maayo waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda puntland mudane cabdiweli maxamed cali gaas aad iyo aad ayaan idin salaamayaa ugu horreyn madaxweynuhu waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waas xasan waas yaasiin oo xafladda quruxda badan iyo qadan sharafta leh ku sharfay madaxweynaha uu kuna soo dhoweynayo intiina ka soo qayb gashayna aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa hadal badan meesha ka furan u marinaya madaxweyne waxaa boosaaso ay ku tustay rabitaankeeda oo ka tarjumaya wadaniyad iyo dowlad jacayl dadku meel kasta oo ay kuu soo dhoweynayeen waxay raadinayaan waxa weeye ay ku arkaan inaad tahay madaxweyne niyad fiican raba inuu shaqeeyo haddii lagu taageerana gaarsiiya himilooyinka ay rabaan oo ah wixii ay dowlad ka rajayn jireen ama ka rabi jireen dadku ama ay siin jirtay bay ka rajaynayaan marka madaxweyne dadku waana ku jecelyihi waana xujaysantahay waxujadu waxa weeye jacaylkaasi laga jawaabuu rabaa insha allaahu waanad ka jawaabi doontaa iyadoo oo dadku iyo dowladaha yani iyo puntland iyo intii kale oo dowlad goboleedyaduna markii ay midoobaan ugu taageero innagoo marka dhammaanteed mid ah aduguna aada madax u tahay meel lagu wada jeedna insha allahu ayaan wixii cimiladaada tahay ama ujeedooyinkaagu ay tahay horumarin aad gaari doona insha allah hadii laha yidhaahdo waad aragtay madaxweyne puntland hadda waxaa laga hadlayay waddo daqadaro baas ka baxda waa run waa lixdan kilomitr laakiin waxaa laga soo wareegaa 300 u maleynahay annagu waxaan baranay isku tashigu waxa weeye mudlan isku tashata jeebka dowladda federaalkana ku tashanayso naftigeeda marka inta yadii waanu haynaa dadaalkeedii waanu wadnaa shalay waxaad ogeed sidoo kale waxaanu soo dheegdheegnay waddadii kalabayr caluula oo iyaduna aada dhulka gudaha ugu weyn ugana quruxda badan ka hor garow waxaan ka dhex dhignay waddada garowe iyo taleex waxaasoo dhan dhaqaale hadda meel u yaalanu haynaa ma jiro waxaan ku tashanaynaa idanka ilaahay iraadadiisa ilaahay uu noo fududeeyo saan ku tashanaynaa kabacdina annagaas ku tashanaynaa marka kasii dambaysana adiga iyo madaxda kale soomaaliyeed ayaa lagu tashanayaa insha allah laakiin waxaan aaminsanahay in haddiiba dadku ay yani ku hamiya inay qabsadaan inay qabsan karaan marka waa lagula shaqaynayaa insha allah adiguna dadka waad u shaqaynaysaa war badan mar meesha kasi iraad madaxweyne sanowo
بسم الله الرحمن الرحيم مدرب الأخويني مروضة بشرافة له موضة سعيد وراحة الوزير هذا اليوم وراحة بارلمان كيبتلان نفتي رسو على وراحة الوزير هذا اليوم بارلمان لوضع قلب أقل كساري اليوم وراحة شعبك وقاس حسن وقاس ياسين صلاة دينتا حكنا رجوكتا ورمضا ما في شرف تكالي ودهان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان ربعين المهد عليهم وقاس ياسين وقاس حسن وقاس ياسين ومانتا نوسم قد شرفتا إيو دلوينها ريبوساسو سيدو ونكسان يدوسو دوينيين وشرفتا بلان بوضيرا oo ku jirto wadannimada Soomaalnimada midnimada ee dowlad jaceelka aad iyo aad aan ugu raaxaysto mahadcelinayna ee yaan ku doonaa insha Allah haddii Ilaahay raado oo aan tagayna ee galkacayo iyo dhankaas ee galmudug haddii Ilaahay raado ee insha Allah haddii Ilaahay raado ee galkacayo markaan tagno de labada qaybood waxaan rajaynaynaa oo madaxweynaha hore uga shaqeeyay oo la isu furay inaan si aad keenno dibuujisiinta oo dad walaha ah aan isku dhigayno markaan imid bunaan waxaan imid waxaan eri waxaan u imid xogdoon iswareysi xoojinta nabadda waxaa ii soo baxay marka dhowrkii cisho aan joogay dhowr arrimood oo ka dheer ma geli karo oo caawa insha allah tafsir doonaa faahfaahin ka bixi doonaa waxaa ii soo baxay dardaarankii iyo talooyinkii iyo dareenkii shacabka reer Puntland ay ila qaybsadeen la wadaageen dhowr qodob yaa u badnaa kulli ma soo koobi karo laakiin waxay ula dardaarmeen oo yiraahdeen wada shaqeyn dowladda dhexdeeda ah iyo dowlad goboleedyada waa faahfaahin doonaa insha allah wada shaqeyntaas waxay tahay waxay ula dardaarmeen dib u heshiisiin dadka waalaha ee soomaaliyeed in la isku soo jiino oo la isku soo celiyo oo la walaalayno waxay ula dardaarmeen si federaalka loo ballaariyo oo meel loo gaarsiiyo